السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحق سوء رواية برامج كان عافية ما تبدأ دوينها ما أنتو حنو مرتية دكتور جامع دكتور جامع كسوء دوا برقرام كان ما سنتهي فرتون آذي أدو ما سنتهي رنتي وكفر أحسن هاي إن المانتا أن هل كان كوسو بغضة آد بان رنتي مارتي سرون أن وحبدنا يا مغلي أن رنتي أورجانيزيشن مارتي آذي أد أن جاليت أن هل كان منسوات وكنول رنتي وحوا نوقف تقاس عن دمركة مركة آد بان وكفر أحسن هاي رنتي مانتا أن هل كان إنه كسب بغضه، البرنامج كان كغيب قلنا. هذه يا ما هتسمت هاي فلان ضد بدن الصومالية وحلاقي يا بام كأقول إن سبور بضد كم حاقة بتاع من صورة ما يقاجوكتي أنا عينونا عفمت كونها كنت خصوصا بالحوجة نو شيء تاريخ هذا. وما سنت هاي ولال إن سيفر تون تري وحالي هذا إن دكتور عبد الجامع مالي هذا وحنا دكتور ونها إن إنترفنشنال كارديولوجيست أنا هاي إن مركا إن قبل كان هذا قبل كم رسالة شو أقرأها إن مجالات إن توين سيتس كلي رادو إن وحبرشة دي دو إن تي هرو ما رتى جامعة ده إن باتشلر كوحان إن كل ما يهال كان يدرس من رسالة إن كده من السكول عارف ما ده حنو هذه جامعة دي رادي يدرس في كانزاس أو كنت على مجالات كانزاس سيتي مركا جامعة ده عارف ما تسكول من يحنا كسور نقد من رسالة وسبتال كان مي كلينيك لي رادو أيان حالي هذا أيان تخصص كي إن كده ما يحقق منها تخصص كل هذا هذا أم كده حق يحدد هذا المستشفى كي على باستون ماساتشوستس جنرال هاسبيتال هذا جامعة هارفارد تيتش هاسبيتال وا مركز هذا أفرسون كور أيان هذا كسور نقضي هل كان مركز وحان وشقية إن يونيفرسيتي من السورة فيزيشنز إن أورجانيزيشن هذا إن مركز وحان كبر كده المستشفى كل دوانو مجال هذا توين سيرس كي على إن وحن أبدنا هم فريستا بقول كيف استديتنا أبدنا إسبتال فيربي سالتل ليرادو أوكي على حافة داني داينا كان فرانس سارة فرانس أفنيو سارة exactly هاي ومول كان وينو سالتل مول ليرادو مارتي كل كن وسمالو دتقانو وحن كلوتة جا إسبتال كي على برنزفيل أو فيربي ريجيس ليرادو برنزفيل كي على مركل أبدا سنو أبدنا هم مركل خارق واني ماذا لكن ريفرسايد يونيفرسيتي مينيسوتا ميديكال سنتر كان واني ماذا لكن وحن أبدنا أبدنا إيداني برنزفيل بنا أبدنا هلا ما شاء الله سومي أقدر خاطر أجوبت مجالدن أو سومالي هو كتخصص تودنها. ولا الواح كلو سومالي هو ونا كتخصص أنا جاهن متشوقان. ما شاء الله. لكن خاطر بدون أقول ويتشوقان مارتي سبيشالتي كلا دولنا. سومالي ها. إن سووا تهين بيشن إن فبراير أما بيشل بعد وحلو دبالت جا أما وعيقل الغب لعبة إن ونحنون كهوين كقدعة. ما تمركو حن أنا وكفرح سن دكتور جامع إنه نوي ما ذو حرمنا إن كهذا وحياة أمال يساعد ضد بدن النيقانين ونحنون كوحوية هاي بديانا وحنو غان ناقف كونو ونحنون غو مركي أما ونو يستاقو أما نعمون اللوغو عمرجنسيق آذان مركو حارونا إنن ما أنت كوضا هذلو أو حان رجينا يا برغرام كانان كوغا عسونا إنو نو نقض مدجوك تقع ونمرو البو أن أذيقي إلا انتخصص نو عاف سومالي نكو هادلا إنا كوغا عنو وحارونا بل إنا حوغا نو قيحديد بد محابو ونحنون كمحابو بقيحا ماي ولال وارنتا وما سنتا بيشان فبراير وحالي هذا هارت هيلث مانث أو هارت أويرنس مانث especially دمركا إن رنتي مارتي كامبين وين بتشلو لي هذا God Red for Women أو رنتي مارتي إن American Heart Association أي مارتي أد مارتي أي مارتي حب بدن سارتي سي مارتي دمركا أويرنس لوسي مارتي ما دام العذر كونه مارتي العذر قطري إنسان كهله دون إن شاء الله مارك أنت أنا كينين وحربنا حوجا يركاله ونه وحقبته سوء شقي مهم سمحيت هاي مركز ساكور قبطان ونها مركان إيران رولي ونها كليك هالمينو ونها رنتي ومرق لكن وحن ونها كم يدي هاي وحلي الكاردي فاسكولر سيستم هاي سيستم exactly ها exactly ها مركز ونها مرق لكن مرق شغلي سويت هاي شركة وديك السير وكل قيبي محلي هذا شركة دي كل قيبي لكن وحب هاي حد دو بايبس كيبو بهاي مركو حوي هذا دم بايبس كله هاي نحوي إمارته وحب ما قيمي كرتين مكتئب البولياش البولياش إكزاكتلي ها مركا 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 نرى أنا هارت مركا كالينا ونها وحن كالينا كاردي فاسكولار سيستم مركا كالينا ونيه مروقي يحدي دو كالينا مشين كي كاري يوحي تبوك بجرو يلا إكزاكتلي ها ها مركا مركا وحوي مرقاس يعني مارته مرق عجيب إلى هاي مارته وديزاين كري إنه كده ويا مرقية ذاك المرقية صدق مرق شرك كلية هاي سكالتال ماسل كده كبدنا يا قانون مارته ده ولقوها قصة أنا مرقها وحقوقها أنا إياه يمد كله اسمه تمسل إلى دو مارته بدنا مارته حين ما هي وديسو كتيرة لكن مايكاريوم كان ونها إتصاف وعجيب إلى هاي وحوسمي ومرقاس قفكي average person كا
wuxuu garaaca 60 ilaa 100 buu garaaca maxaa layiraahda maaragtay maxaa layiraahda minutkii markaan average qofkii maalintii wuxuu garaaca 100 kun ka badan buu maalintii garaaca sanadkiina 35 milyan ka badan ayuu maxaa layiraahda qofka ayuu maaragtay garaaca marka murqaas cajiibka waxa weeye haddana aan daalayn maaragtay wax runtii maaragtay cajiib weye marka muhiimadda waxa weeye in murqaas runtii maxaa layiraahda aan ka taxadarno maxaa layiraahda aan ilaalino aan ka prevent kareena maaragtay cudurada ku dhici kara so waxa ka hada shay halbowlayaasha badan anagu wadnaha markaan maqalo xabadka meesha dhexdiisaan fiirinaa iyo waxaa malaynaa saad ka hadashad wax ka hadashay wax halboolo wadnaha uu murkusaa isku matuujiyo waxaanu dhiiga uu siinaayo maskaxdii xidid kasta oo kolkuna ama halboolahaada ama xididahaada sidaan uga hadlayna marka waxaa malaysaa wadnaha markaan ka hadalona hadda xididadoo dhanba inaan hilmaano shaqadiisinaan u malayno meesha fadhiyo garaacayo laakiin aanu ogeyn inuu oxygentii iyo carbon whatever waxyaaba badan uu ka bixinayo oxygen uu siinayo qashin saarkiina uu ka saarayo marka ma nooga sheekayn kartaa waxyaabaha xididada aan wadnaha maaha noqdo muruqan keliya ama xididada waxyaabaha ku dhaca jirooyinkawaa su-aal muhiima walaal marka la yihahdo maxaa cudurada wadnaha ku dhaca oo kale maaragtay waxaa loo qeybiyaa guud ahaan 4 baa loo qeybiyaa runtii midka ugu muhiimsan oo yacni maaragtay maxaa la yihahdaa dadku badanaa waana ka hadli doonaa xoogaa kabacdi special khaasatan dumarka badanaa dhibaatada weyn u keeno maaratay ama dadku runtii xanuunna u keena ama xataa badilo maaragtay waa xididka laftigiisa maaragtay maxaa la yihahdaa inay xirantay exactly ha marka badanaana xididka waxaa xira maaragtay waa waxaa colestrolka yihahdaa soomaalida dhahan dhiigsoog exactly ha marka colestrolkii markuu bato xididkii waxa weeye colestrolkii baa isxiraya ultimately marka waxa weye eventually tartiib tartiib si isugu xirayo blockage buu keeni karaa blockage-ka marka haddii ay wax yar tahay matalan oo kale 40% tahay 40% tahay oo kale waxa weye qofka dhiib uma keenayso laakiin markay 70% 80% gaarto badanaa qofku wuxuu dareemayaa symptoms-ka badanaa lagu gartana waxaa ka mid ah culays oo markuu socdo xabadka culays uu ka dareemayo mararka qaarka xanuun buu dareemaya laakiin badanaa waa culays xabadka saaran ha badanaaba qofku waxay kuleeyihiin maaratay waa qof anoo dhagax maaratay xabadka laga saaray oo kale astaamaha lagu garta ha ka mid ah waxaa ka mid a in qofku xataa daalayo maaratay shortness of breath ba imaanaysa waxaa ka mid a maxaa la yihahdaa mararka qaarkood inuu maaratay xataa uu maaratay fainting waraaro uu sameynaya ha marka waxyaabahaas badanaa waxyaaba xididada xanuunka xididada wadnaha xididada lagu karto mararka qaarkood xididka hadduu 100% sixiro wuxuu keenaya wax heart attack la yihahdo heart attack marka anaga soomaali ahaan aan qaraxno aan sheegno haratak waxa wadnihi joogsaday laakiin astaamaad hadda sheegtay xabadkii culus laga yaabay haddaad haweentay haddaad ragtay astaamaha waan ka wada hadli doonaa si u kala duwan yihiin laakiin gacantiio ku xanuuntay xabadkii ku culus neeftiyo oo culays kugu noqonayso odan jiidi karinin so markaan ilaa qofka harataa ku dhacay see loo qeexa ma wadniyo sag dhahayaa mise waa wadniyo shaqadii ama tubooyinkii tubadaas halbowlahaas xirmay dhiiggii oxygentii celinla oo warshadii shaqeynaysa xoogaa joogsata mise noo qeexda xoogaa yar haamay waa runtii su-aal muhiim weye maxaa yeele dadku badanaa waa isku dhexqasaan heart attack iyo wadniyo istaagay badanaa marku qofku wadnaha istaago waxaa la yihahdaa cardiac arrest baa la yihahdaa taa waxaweye wuu joojiyaba garaacay exactly qofkaas waa dhintay weye marka haddii aan la resuscitate kareen oo maaratay maxaa la yihahda wadnihii dib loo soo kicin maaratay qofkaas waxa weye badanaa maaratay waa qof maaratay maxaa la yihahdaa dhimanayo wey ha that's why marka qaarkood markii ambulance loo yeerayo waxaan CPR-ka la sameynaya maaratay exactly ha marka cardiac arrest uu ka duwan yahay heart attack heart attack waxa badanaaba keena cardiac arrest wadnaha joojiya waa heart attack marka heart attack macnaheedu waxa weye xididkii oo 100% sixray wadnihii oo markaa muruqii xididkii dhiigga maaratay xididkaas intuu dhiigga siinayay baa markaa maxaa la damage ku dhacaya awoodin damage xun baa ku dhacaya kabacdi muruqii wuu dhimanaya kabacdi marka daciif bun wadnihii noqonaya marka badanaaba 100% dadka aan maxaa la yihahdaa maaratay aan maaratay maxaa la yihahdaa udhinta maaratay maxaa la yihahdaa cardiac arrest heart attack heart attack ugu horeeya ku dhaca weya marka cardiac arrest mar wadnihu istaago badanaa waxaa istaajiy waa heart attack laakiin heart attack itself waxa weye waa dhiiggii oo xirmay iyo wadnihii oo dhaawaca gaaray ahayd ma laga yaabaa in waxay dhahaan min ama heart attackyadii raka astaamaha badiyaa haddaad u fiirsid soomaalideena in waxaa laga yaabaa heart attack iyo astaamihii oo bilaabanayo ee wixii waxaa loo maleeya inay tahay xabadka xanuunay rheumatism ay jirto ama waxyaaba aan ku khaladno ma noo kala sheegi kartaa calaamadaha saa u ognahay
haweenka sida in community in cardiologist yaa sheegay haweenka heart attack special haweenka madow number 1 number 2 I don't know what number if garayaan heart attack u dhintaan mano shee kartaa why haweenka ay u badan in heart attack at least in ugu horeeyo ku dhaco oo wadna stage u dhintaan ma waa runta horta in waa su'aal aad runtii muhiim ah and xaqiiqdi waxa weeye markaad fiirisid maxay dumarku u dhintaan ama madow haadaan ama soomaali haadaan ama cadaan haadaan ama duug meel kasta joogaan marka fiirisid maxay dumarku u dhintaan number 1 waa heart disease number 1 waxa uu dhintaa heart disease waxa maleena umulbax iyo breast cancer iskuma dhawa xataa iskuma dhawa xataa marka xaqiiqdi waxa weeye waxay u dhintaan dumarka een maxaa la yiraahdaa waddankan aan joogno Mareykanka 400 oo kun oo dumar oo dhinta heart disease every year 400 oo kun exactly haha that means every minute hal dumar baa u dhinta heart attack waddankan wow so markaad fiirisid yani waxyaabaha dumarka dila 1 in 4 haddaad 4 gabarood maxaa la yiraahdaa dumar aad maartay maxaa la yiraahdaa maartay amaan talka keentid 1 in 4 some studies waxay leeyihiin but 1 in 3 wuxuu dhimanayaa maxaa la yiraahdaa heart disease buu dhimanayaa so sidda hafar haween haday meel is soo istaagaan halkood wuxuu dhimanaysaa ah wuxuu dhimanaysaa heart disease haha sadan dumar markay hal meel soo istaagaan hal meel ba breast cancer uu dhimanaysaa marka iskuma wadaa waxa ta yani the chance aad u dhimanaysid heart disease iyo chance ka u dhimanaysid breast cancer wax isku dhawma baa hanba marka dumarku waxyaabaha u dhintaan waxa ugu badan heart disease uma wadaa maartin maxaa la yiraahdaa maxaa noo wacan is that like a hormone kimia miisaan kimia and stress kimia maxaa noo wacan inaan aan u noqono inuu number 1 horta aan electric kulaad waxa maleeynaayay even though ta caafimaad dooni xan ku takhasusnay ana fikirkay waxaan baranayaa maanta wax oo inaan ahbo nahnu una leenahay laakiin maxaa noogu wacan inaan u dhimanayno wan xanuunka waliga waa kaliya ma aha hadaa fiirisid dadka public hadaa fiirisid ma aragtay dumarka hadaa 100 dumar keentay maanta tiraadid een maxaad u maleeyneysaa cudurka dumarku ma aragtay maxaa la yiraahdaa oo loodam kuwa badankood waa saashay breast cancer bay ku leeyihiin ama maxaa la yiraahdaa waxa cervical iyo wax la mid ah marka adiga kaliya ma aha mujtamaac dhan baa saasa maxay yeelan runtii waxa weey heart disease marka dadka ka fikiraan wax u maleeyaan inuu yahay cudur raga kaliya ku dhaca man's disease especially odiyasha sax iyo qofku wayelka exactly ha wayelka loo maleeyaa laakiin reality waxa weey maartay dumarka raga kama duwana inkastoo yaani maartay ilaahay inuu maartay noo kala sameeyay chromosome kala duwan DNA xoyay kala duwatay laakiin kama kala duha cudurka wadnuhuna waxa weey wuxuu leeyahay risk factors buu leeyahay xaba keena sax waa la yiqaanaa waxyaabaha oo kugu risk factors waxa weey waxyaabaha qatarta ku galinaya marka dumarka iyo raggu way ka sameen yihiin waxyaabaha cudurka keena midalan sonkorta oo kale high blood pressure oo kale ha dhiigkarka oo kale dhiigsuuga high cholesterol kan ka hadalnay oo kale maxaa la yiraahdaa stress oo kale obesity maartay miisaanka badal maartay marka waxaas oo dhan maxaa la yiraahdaa maartay cudurka wadnaha ku sii dhawaynaa marka dumarka ayagoo risk factors case dhibaat waxyaabahaas ay raga ka sameen yihiin ayay hadana fududaystaan oo maartay maxaa la yiraahdaa dhibaatada ugu weyn aan aragno dumarka waxa weeye hadda ninka wax laga dhaarciyay raga hadii matalan xabad ku xanuunayo kale naayo ma boora ka wacaya laakiin badanaa dumarku waxay noo yimaadaan hadduu heart attack ku dhaco delayed ayagoo maalmo maartay maxaa la yiraahdaa oo markaas muruq u dhinta xataa xab laga qaban karin marka badanaa guriga iska joogay waxay leeyihiin laab jeex weeye waxaan ama maxaa la yiraahdaa maartay waa wax kale ama rheumatism ha has wixii loo qaadamayo maartay maxaa la yiraahdaa runtii serious loo qaadamayo taas waa mid horta waxyaaba ugu weyn weey tan labaad symptoms ka xogaa kala duwan astaama kala duwan ha een gabadha badan oo staff u tagay markaan ka shaqeynayay partner oo qaybta ICU ka shaqeynayay xitaa gabadha haween xitaa soo galay meesha kul waxay ka hadleen in laab jeex astaamaha ma aanan garanayn laab jeex xamalaynayna in caloosh gaas naga buu xamalaynayna calaamadaha hadda marka la sheegayo oo dadka qof ku dhacay oo xanuunka harataa kusoo dhacay oo nimanka meel qaarkood ragu xileen aniga feer iiga dhuftay xaggaasu kale hal mar qaca waxay dhaheen laakiin haweenka xamalaysa xanuun oo iska tartiib on like attack when unless ay markaa istaaga ka dhacdo kale kul waxay dhahaan laab jeex xanuun oo aada ziyaado u ahayn oo lagu wadara and then akhiran intee markii dambe istaag ka dhaceen marka seen haddaa haweenaha as haweenka soomaaliyeed oo fiirsanaya maanta aad u wacyigelinaa dhihi lahayd inaan kala saarno waaye inuu laab jeex ku hayo iyo in astaamihii xanuunka hadii miisaanku aad kugu kordhisan yahay haddii already cholesterol uu sheegay oo subagu korkaa ku badan yahay haddaa ogtahay for example anaa iska soo qaada in
درکی و حواهی شن آفر and then میزان که دمال بد مرکز سوچ کری و حالا گرای بقولی کنتنی سجال آه و هم سیدا میزان آن یوت لگ almost 20 و هم سیدا سجال تون یا معقان سیدا اوتان و آنی گاز کله هم مرکز تاس وحی تو سیس اینان درکی میزان که آن سید آن شق اسکول هم ولو به اینان اکسسایسی و حسمه دایت کی بدول سی میزان که هاس او ادعا مرکز میزان که اون سارن ی استامی یا حقوق عمل سری نکل دوین سین او کل قادل هیت و حیابا از زمان کرنا او این دور و حیابا دو جلی هی سدح نمبر اینا اوگاتی وی لیگا لیکر اینا قبطی دی این کل لیگا و کوری لیگا هوس اوگاتی ایو این کلسترول کفی عنی کلسترول کحن و وحر نو کل شیک همه اولا هر تلبس اعلا دوی میدی هر واسا شکت مارتی روتی مهم ایدن وقتی سینو محلی لد استامه waxaa loo gartaa rag iyo dumar kala duwan tan labaad ka hadashay taabatan wax way sidee waxaan loo gartay ilaa ee marka tan kowaad astaamaha ama science ka markaan fiirino waa runta xogaa rag iyo dumar kala duwan yihiin ragu een badana marka xadhta ku dhaco waxa weeye waa waxay dareemeen culays wadnaha waxay ku leeyeen maartaa masaa sheegtay fiir baa laga dhuftaa halkan oo kale ama waxay leeyeen anoo xabad kale iga fadhiya camal oo kale culays baa dareemaya taas marka fiirso dumarka badankooda the most common symptom still was as we sah wa iyo waxay wali isleeyeen ha laftigooda wali xanuunkaas maarta way qabaan yani mu yani ma ahan maxalila inaysan inaysan laftigooda culays dareemi karaan culays way dareemi karaan laakiin waxa u sii siyaada waxyaabo kala badan rag aan common ku ahayn midda taabat waa laabjeexa heartburn waxay ku leeyeen laabjeexa iyo gaas iyo caloosha bloori ma dareemiya bay ku leeyeen badana taas macnaheedu waxay keeni kartaa heart attack inay way qarinaha shortness of breath ama xoogaa neefta xoogaa dhibaysa markay socdaan maaragtay taasna maaragtay iyadu waa common dumarka dhidid ayagu dhidid maxaa la dhididaya maaragtay maxaa la yiraahdaa maaragtay iyaduna waa common nausea iyo lalabada iyo maaragtay iyo vomiting iyaduna maaragtay maxaa la yiraahdaa arrin kale very common marka muhiimadu waxa weey runtii markii science-ka laga hadlayo astaamaha maaragtay mid ugu muhiimsan oo rabeen runtii dumarka Soomaalida khaas ahaan ay runtii maxaa la yiraahdaa ay programka ka qaataan waxa weey fadlan jirkaaga baro know your body ma garatay maxaa yeelay yaban hadduu laabjeex yahay laakiin laabjeexaan waxa adiga laabjeex u maleeynaysa ay yihiin wax aan iska socda ay iska maanta dhan taagin iska socda ha macquul ma aha marka waxaan wax ka weyn inay yihiin marka adigu ha is diagnose kareen ha is self diagnose kareen oran maxaa jira waxaan waa laabjeex waxa laga yaabaa inuu yahay wax khatar oo ka sii weyn inuu yahay ama qof kale oo dhaqtar ahayn mitalan taa wacdaa tirada maarta maalad advice ka qaada marka muhiimadu waxa weeye sidoo kale hadaa dareemaysaa culays hadaa dareemaysaa shortness of breath hadaa dareemaysaa xalil ila maarta in qorto ku xanuunaysaa laba dareemaysaa inta iska fadhin lahayd gurigaaga dhaqtarkaaga u tag ama 911 emergency room ka tag waxa laga yaabaa in maarta saacado kale lagu baaro oo wax hadii aad is heart attack wax very simple lagu diagnose kareen karo marka laga waayo gurigaaga imaanaysa laakin adigu marna maarta jirkaaga runtii ka warhay hadaa wax isbeddel aragtid runtii maxaa la yiraahdaa maarta caafimaad ma iska reef tan labaad oo soo noqono walaal waxa weeye ka hadashay een waa prevention ka sidee waxa looga hortagi karaa horta intan prevention ka su'aal aan ku raac kala inaan ku weydiiyo markii oo waxyaabo badan aan ku arkay oo haweenka Soomaalida ay leeyihiin marka tiraadid astaamiyo dhan waa ujeedaa miisaanka oo siyaada ah hadaa tiraadid daawo cholesterol ma qaad ku leedahay laakiin ma qaadan waxa ii khaanada ii saaran tahay in miisaanka uu jira dhiikar uu jira haddana hadda u fiirsatid in marka tiraad okay astaamihii oo u sheegtid wanuu xanuunka inuu soo jiro qaar xitaa lagu hibararayaan oo jeedays inay korkii yeeshteen laakiin qaar marka dhididko kala dadra ma waa dhidid wax kuleen oo waqtiga caadada iga guurta ay ugu jirto waa ka wada hadli doonaa maalin kale because wanuu xanuunka wax yaaba keen ciidi ka badan we talk about insha Allah marka dhig guurayo astaamaha in ayadana haweenka oo xanuunka ku badiyo laakiin hal mid oo madax wareer nuurta waxay tahay qofka Soomaaliga oo madax adag yahay waxa u maleysaa inuu wax walba yaqaan haddaad tiraad waxaana jirana already jawaab diyaar ku haya marka adiga oo dhaqtarkii ah oo takhasus ah si ugu gudbi karna qofkii inuu mana tiro waxaana jira ama dhaqtarku u tag oo asagii ku dhahay okay wixii waa garanaya ama excuse wax uu ku keeno si ugu gudbna aqal iyo walaal waxaan walaal waxaan u gudbi karaa runtii wacyigelin hada programyada aanu kala sameeyay maaratay runtii dadka in la educate kareyo number 1 number 2 waxa weey en dadkan runtii maxaa la yiraahdaa xoogaa waxaad u maleeyneysaa inay jirto en anaga maxaan u maleen jiray inay yihiin dhakhaatiirta maaratay ajnabiga kale inay laakiin xataa dhakhaatiirta Soomaaliga maaratay marka waxaan xadirimaysaa xoogaa kalsooni laan inay jirto marka muhiimadu waxa weey runtii in qofkan
دكتور كايو مارت رنتي تخصص كوختي بدل مارتي وحان قليي و مارتي ان كدكت محلي راد انو وحان قفك عاويو انا ترتو مركور محلي راد مارتي اد امتو دو ترس كريسي تها مركا يعني خلد ما هن انا حتى دكتور كو هذا الكو كويرا دا كو قنع ويدد انا دكتور كلا تكتدها ساكن و بينا راسد لكن انا دا مارتي دي سمس كرين و دوران محلي راد مارتي قفك نوحي وقير مراعي مركا مهم وحا ورنتي مقفك بروفيشنال كا مارتي وحو كو كويرا دا انا راعد تاسوا مهم aan tan labaad runtii aan badanaa arko waxa weeye oo aan rabo runtii aan ka goorno dad Soomaaliyeena mujtamaacnahay aan fadlan hadii waxaadan khibrad u lahayn aan takhasus u lahayn dadka runtii maxalliga qara ka toorin maxay qof waxaad arkaysa runtii waxaad arkaysa qof dhaqtar professional u tagay wax lagu la taliyay may not be heart disease waxa laga yaabaa wax kala tahay ya cancer baa laga yaabaa inuu tahay wax yar oo minor waxa intii laga hortay karo la qali karo oo maartii qofkii badbaadinaya laakiin qof kale u tagay wuxuu leeyahay maartii herb kan isticmaal ama maxalliraada maartii kaadi geelcab ama maxallir yani wax runtii aan maartii aan weyna dhacda runtii xaqiiqda haa marka runtii wax way hadii aad wax khibrad u lahayn qof kale runtii maartii maxalliraada hala talin oo tala aad maxalli raada experience aad u lahayn asin maxalli qof runtii khatar baa galin kartaa so arif waxa wala saara boqolay kunto waxa ka hadli karno sanadada soo socda aan ka wada hadleyno hadii aan marka aan ognahay in number 1 in dilaag haweenka oo yaban xanuunka oo ognahay hadii aan wax baran just ina baratid un waxyaabaha khatarta ka gali kara saan sheegtay oo kale di karma leedahay miisaankaaga ina baratid waa dhirkaaga iyo miisaankaaga inta lagu talagalay hadii miisaankii dhirkaaga uu kalbadan yahay ogtay inuu waxaana BMI dhaama baarigaagii inta fat korkaaga ku jirto oo lagu talagalay inta lagu talagalay haday jirto kale ina waxyaabaha soo gaatid di karkaaga ina di kar leedahay in kalena ogaatid wixii dhan waa ogtahay in wixii khatarkaaga ka dhigan aan also Soomaalidan way isugnaa waxa baa tiraadeen Ilaahay haduu ii keenayo in uu ugu dhacay Ilaahay uu ku diid korka wax ku dhahay ka taxadar xanaanay haddaan ka qaadanayo nafti ka dhaceyso yani ama caafimaad qab ama caafimaad qabin kulli qof walba oo dhimanaya intaas anagu oo risk factors maxaa haddana samayn karnaa oon iskaga ilaalin karnaa even ognahay cuntada inay isbedesho oo hadda Soomaali markan ka imaanayna dadku waxay cunayeen cuntadkii meen ama cunto badan ma jirin like waxaa la cunaa wax fresh ah hadda taa u fiirsatid waxaan cunaynaa cunto badan in shahab badan oo sokor la cabaynaa waa fadhinaa oo dad socon jirnaa aanahay so hadda hadda noo fiirsatid dhaqankeenii iyo dadkeenii soo guuray horta qatarta qarkaa aan wada saarnahay laakiin waa maxay simple things aan samayn karnaa hadda haweenahay iyo haddaan communityna waxyaabahan iskaga ilaalin karno wacyigeliska kow waxaa kale walaal horta waa maasantahay waa arrin muhiim ah xaqiiqdii waxa weeye Soomaalidu waxay dhahdaa aqoon la'aan waa iftiin la'aan muhiimka waxa weeye marka waa inaad runtii maartay waxaan adigu aad jirkaaga barataa marka badanaa markii aan yani aan bukaanka badanaa la hadlayno waxa weeye when it comes to heart disease waxaan idhaahnaa badanaa know your numbers waa inaad numberskaaga taqaanaa maxaa yeelay wadnuhu wuxuu kaga duwan yahay matalan cudurrada qaar kaga duwan yahay een boqolkiiba 80 wax la prevent karaan karo wax laga hortagi karo haa way jiraan maaratay dad maaratay dhal maaratay wal iska dhaxlaa marka qaar ko laakiin majority ga cudur disease ko wax anaga u badan maaratay aan ka hortagi karno way marka runtii waa inaad numbers kaaga taqaan numbers kaas ma hayeen ugu horeeyso waa inaad cholesterol number kaaga taqaan hadii aad adult tahay oo qof Soomaali tahay dumar tahay sodan ka way tahay shan laatan ka way tahay waa ina cholesterol kaaga check gareysa hadaad waliga check gareen waa ina check gareysa marka numbers ku maxay yihiin marka cholesterol ka asaga dhowr nooc adaa ka hadashay xogaa yar wataabtay dhowr nooc loo kala qaybay marka total cholesterol ku xaliirada asaga la marka isku dardaro ilaa 200 ka yareeyo markaagu bad cholesterol million hada jira oo badanaa de xididada xira bad cholesterol kaas waa inuu ka yareeyo 100 midka good cholesterol yiraahdo asagu fiican oo u baahanahay more kaas waa inuu 40 ka badan yahay صح ideally no content afarta kan badan yahay marka cholesterol number kaaga wada taqaana haddii wax ma ahan da wixina laakin at least inuu dhaqtarku ka jeeyo ah laakin dhaqtarku way diisan kartaa ha tan lamaad waxa way dhigi karka blood pressure kaaga wada taqaana wuxuu yahay normal blood pressure 120 kan kore systolic kan labaad 180 marka blood pressure kaaga 120 ilaa 180 ha 120 over 80 wixii ka hooseeya ayaa maxaa jira inuu blood pressure kaaga yahay 120 ilaa 139 kan kore maartay markuu gaaro waxa jira prehypertension marida wasoo bulod ha 140 wixii koreyn waa maartay oo dhigi karbaata marka ma rabnaa 140 gaartid marka waa inaad dhigi karkaaga dhigaaga blood pressure kaaga taqaana صح taas waa muhiim waana sokorta iska fiirisa
maxay la diabetes cudurkan maarta sokorta sokorogu waxa uu khatar sano maarta xididada dhibaato uu keeno wadnaha marka waxa way waana iska jagaray wakal doonaayadaha marka asagana waan laga qaada wax fast and blood glucose yar adoo sooman waxba cunay subaxdi in dhiga laga qaada samalay dhaambada iyo soon adoo sooman ha exactly ha marka inuu 100 ka yiriyay testicular asna kooda hal doon hemoglobin A1c yarada jiro waana asaguna 6% ka yiriyay marka maxaa yiraahdaa marka waxaasoo dhan markaad maartay isku dirdirtid tii ka taabato ugu miimsal asaguna waxa weey miisaankaaga miisaanka aniga dhan hadda waxaan noqonay bitaayale ma aad iyo aad de waxaan la qabsanay saa sheegtay maartay lifestyle ka wadanka cuntooday ma cunayna socodkii ba yiraahday marka miisaanka waxa weey waxa hadal ka taabato xogaa BMI la yiraahdaa jira waana fiirisa dhararkaaga iyo inaad fiirisa miisaankaaga marka waxa weey qof waxa arkaysa aad u dheer laakiin miisaankiisu badan yahay laakiin aan cayilnayn laakiin hadda gaaban tahay miisaankaaguna badan yahay wax badan ma ku qaadanayso maaragtay marka BMI-du waa inaad taqaanaa waxay tahay body mass index baa yiraahdo waa inay 25 ka yartahay waxyaabahaasna waxa rabaa dhaqtarka adaahda ku wata waxyaabahaas information kana hadda aniga dhaqtarka aan ka wada hadlayno simple question aw weydiisay dhaqtarkaaga marka aad tidid miisaankaagii dhirkaagii ma isla egyihiin meeqa ugu siyaada ah sokorowgeyga maxay waayey ii sheeg marka dhaqtarka tagtid waxaas dhan waxay ku jiraan computerka inaa weydiisatid waaye oo tiraadid information kaasina u baahanahay sidaad telefoonka gacanta ugu sidatid inay warqadaas dhowrkaas wax kugu jiraan boorsada ay kugu jiraan si lacala anything aad dhici karto dhaqtar cusuba u tegi kartaa ama meel intoo kale imaan kartaa ama qofa baraya kutaa ku dhaana saddexdaada waxyaabaha kugu muhiimsan waxa waa inaad gacanta ku haysatid marka dadka dhakhaatiirta weydiista ay kalinyada aadaysiin ma pointkaas waa muhiim wey waxaa jira qof kasta oo inuu yaqaanaa uu maaratay maxaa layiraahdaa waana google garan kartaa waxaan magaciisa maan waxaa jira qof soo geliya weydkaaga iyo culays miisaankaaga iyo dhirkaaga inta isleeyahay haa waxaa jira wax ideal body weight la yiraahdo qof kasta wuxuu leeyahay ideal body weight micnaheedu waxa weeye miisaankaagu inta meesha laga rabo inuu yahay maxaa layiraahdaa maxaa yeelay ma rabtid inaad qaliir noqotid oo miisaanku aad kaaga dhaclo ma rabo taa laftiga dhibaata ku keenaysa haa marka laakiin waxa waa inaad maaratay maxaa layiraahdaa aad ideal body weight kaaga taqaanaa marka hadda matalan tusaale ahaan haddaad u qaadatid nin maaratay 5'9 dhererkiisu yahay ideal body weight kisu inuu yahay 155 ilaa 165 pound marka waa inaad taqaanaa waxa weeye yani maarta marka aad tagtid miisaanka istaartay BMI ga haduu 25 ka badan yahay waa ogtayna overweight tahay haduu 30 ka badan yahay waxaan iraahnaa obese baan iraahnaa marka waa inaad BMI taqaanaa laakiin ideal body weight kaaga inaad taqaanaa saa xoogaa maarata aad maarata aad weight kaas aad maarata aad u tagilaa and kolay waxa soo gabagabeynayna ma kan beginning inoo tahay maxay kula tahay adiga oo dhaqtar Soomaaliya oo aadna wadnihii ku takhasusay oo Soomaali arko oo cadaan arko haddii aad hal wax amaatan ula talin lahayd yacni I know it's wax badan information badan waxyaaba badan aragtaa maxaa kula talin lahayd haweenka Soomaaliyeed oo aad umaleysid yacni mala maahane ay dagaalkii ka yimaadeen faamiliya badan ay gacanta ku hayaan in caruur badan ay gacanta ku hayaan badiyaa aan odagii joogin ama odagii Soomaaliya loogu soo tegay ama uu dhintay ama la kala tegay oo iyagii dhan ay 7 caruur 6 caruur ahayna ay waqtiba naftoodu ayan u haynin in maxaa kula talin lahayd haweenkan Soomaaliyeed in maanta haddii aad hal wax aad dhilayd haddaan Dr. Ismaan ahay rajadaana maanta ku rajay lahaa kula talin lahayd meelo runtaa waxa weeye wadan cusub baan nimid and waxaa jira maartay and wadan cusub baan nimid wad cusub oo nagu cusub maartay dhaqankii iyo luuqadii iyo wax kasta nagu cusub yihiin and saa sheegtay maartay dumarkeena qaas ahaan maartay wali halkan kaliya xataa maan ahmaan xataa wadanka marka fiirisid dumarkeena runtii waxa weeye waxa dadka isku haya weeye waxa faamilada isku haya waa laf dhabarti weeye marka pressure badan baa saaran taas oo ogahay haa marka ina kama maarno laantiin waxa weeye maartay laantiin waxa weeye anaga dhan meesha hadda maanta joognay ma joognayn ma garatay hooyo laantii adii maartay walaal laan maartay meesha ma joognayn marka waxa weeye in dumarkeenu ay caafimaad taama helaan runtii ayagu ay maaratay maxaa yiraahdaa ay iska taxadaraan oo ayagu caafimaadkooda ay number 1 ka dhigaan waa muhiim maxay leh hadii hooyadii ama gabadhii walaashaada ay caafimaadkeeda ay iska taxadirin waxa weeye maaratay wax kasta guriga ka bilowdo sama hooyadii hadaysan ayadii maartay maxaa yiraahdaa is caafimaadka priority ka dhigin ya ilmihiin ayadii maartay bay ka astaantii bay ayadii raaciyaan moqta marka ilmihiin markay koraan saas oo kale ku koriyaan marka waa muhiim marka inkastoo runtii anoga isa sheegta pressure badan ay jiraan laakiin xaqiiqdii waxaan ognahay hadii cudurku naasan sheeg wax la prevent kareen kara hadii runtii hadii afar shay aan sameyno
هذه أفضل شيء عن سمين رنتي وحوي مارت بدنا عذر كان كورتي كنا ميد أقول ميم سنة وحوي وحنكو في عنا سمال بدنا سيجار كلا معبو مركا هتقف كي سيجار عبو سيجار كتشوشي ما أدري وين أروح على سورنتي قبل سيجار كم عبان لكن كم أقارب سيجار عبها مركا دا قبرت هاي سيجار عبتد أم خويت هاي سيجار عبت فضل سيجار كتشوشي نمبر وان شيش شدو سيجار كوا كحنتها شيش شدو مارتي I'm glad in a task and take halkii xabo shishada cabto waxa u dhiganta 200 sigaar cabtay marka shishadu waa khatar wax ka qatarsan ma jiraan marka shishada runtii hal joojiyo maalin goona la hadlo tanow miisa marka waa number 1 daasirka number 2 waan ka wada hadalnay miisaanka ya miisaanku runtii waxa way qofku inuu islaaliya maartay maxal ilaada waxyaaba miisaanka lagu ilaalin waxa way number 1 runtii waxa wax kasta waa waana fiirsa waxa jirka gelinaysid iyo isa ugu gubilahay haa marka di aad matalan busy tahay an exercise garan karin fadlan portions ka iga xunaysid yare magarata si maxal ay u miisaan badan ku fuuleen ariga maalin bil ruuga ayaa wal isku dhigay tan kale oo muhiimka aydana waxa way fruits iyo vegetables ka aad iyo aad muhiimta in maartay ugu yaraan maalin 3 jeer 4 jeer maartay لعنا fruits and vegetables. مركا servings أي رهذا مثلا apple was serving, a banana was serving. مركا أي جن إلا بتصدق. وقد ما يسوق مهم كحوي و exercise يا مارت سعدك. سعد. ها مركا بقول كي محل إذا بقول يكون تن دقيقة ويكي. نمبر. That would divide by less than 30 minutes عمل. Exactly what 30 minutes five times a week قفكي نقول جايا. هدي أفرت هالشيء اسمه يصير. سيجار هذا العبين BMI جاي أي تايم محل إذا 25 أكير تاي. Fruits and vegetables كعنتد بقول يكون تن دقيقة ويكي. aad socotid hada orodi waxa la maray ex socod kaliya la raba haa hada orodi kartidna ka wafi aanba hada afarta sameysid ilmu baris badan ma loo sameeyo dad badan dee la follow gareeyo boqolkiiba 90 ayaad maxal ilaada ayaa reduce kareen karta maxal ilaada inuu kugu dhaco cudurkooda masha allah lasting or inaan ku soo gabagabeeyo raqta ku sheeg afarta soo hadii ya cholesterol leeda insha allah raqta ku koraysan doona waxaan sameyn doonaa program cholesterol kaliya ku saabsan because waxaan ognahay half of that can in a cholesterol ay wada qabaan in sukor badan ay jirtaa idana laakiin hada dad badan wax ka maqlay oo sameeyaan flax seed ka almond ka oo mirayaashan la cunayo inuu good cholesterol kor ka cinayo marka ilaa waxaan ka rajaynayaa inuu caafimaad haweenka Soomaaliyeed ee Soomaaliyeedan u siiyo programkan maanta waa no below yani Dr. Shama walaalkay waa mahadsan tahay timing amount no maati I know inaad busy tahay laakiin dadkaygi iyo dalkaygi waxa cilmiga la qaybsanaysa aad iyo aad u mahadsantahay adaan wada mahadsantahay thank you somaliye wasku soo noqon doonaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh